السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتو عانا wanaagsan ku soo dhawaada warka doog Soomaali TV qodobada ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya hogaamiyihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saga carray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaanu ku laabtay magaalada Kismaayo war cusub ayaa idinkaga haya muuqaalka la garay janalkana ku soo beer fahimo qooja ayaa buudka kula tumatay ciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe saacadii la soo dhaafay warka doog Soomaali TV ayaa ku daawan doontaan waxaana dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya dhammaan xildhibaanada ka soo jeeday ay sheegeen in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidan ay yihiin ku markaa doonaya in burbur iyo dhibaatooyin loo horseedo shacabka Soomaaliyeed warka doog ayaa ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana ku soo beer wagaag madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu qorsheynayo in xabsiga uu dhigo madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Bixi Cabdi kadib markii Muuse Bixi uu ka hadlay heshiiskii Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana ku soo beer markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag siisay beesha caalamka oo maanta sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran kuwii la magac baxay iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu burburay balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay beesha caalamku ay u sheegtay in arrimaha Soomaaliya looga dambeeyo sidoo kale aan lagu talagelin in faraha ay la soo galaan waa dhiirnaan ay dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay sameysay warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana ku soo beer dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka u bandhigtay in uu maalgelin uu ku sameeyo dekada Berbera waxaana la sheegay inuu socdo qorshihii dowladda Mareykanku ay kula wareegi lahayd dekada Berbera ciidamadii maamulka Puntland ayaa guud ahaan waxaa la sheegay inay ka soo baxayaan furimaha dagaalka waxaana saacadii la soo dhaafay muuqaalo la soo bandhigay ay muujinayaan ciidamada oo furmihii dagaalka ka soo baxay sidoo kale ku soo socda deegaanada maamulka Puntland qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo hordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana ku soo beer wagaag hogaamiyihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland kadib markii uu sheegay in shirkii lagu kala kacay sidoo kale uu fashilmay horey waxa loo sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu isku soo sawiro villa Soomaaliya maadaama dowladda Soomaaliyeed ay horey su'aal u gelisay doorashadii uu ku galay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka carray Muqdisho waxaana si degdeg ah u galay garoonka aadan cadde kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabacsan tahay in xabsiga la dhigo cabsi ayaa soo wajahday Axmed Madoobe waxaana uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland arrimaha ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan laga ogolaan doonin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani in faraha ay la soo galaan nidaamka doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale maamulada kale oo Soomaaliya ka jira dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaysan dhici karin in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka sidoo kale aan loogu talagelin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midda federaalka ay tahay midda ay doonayaan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadli karaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa markii ugu horeysay waxaa dowladda Soomaaliyeed ay ogaatay inay doonayeen fashil shirkan uu ku soo dhamaado sidoo kalena beesha caalamka ay ogeysiyaan in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Bare shirka dhankooda ka socon waayay balse midaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay warka doog Soomaali TV aad ku daawan doontaan qodobka labaad muuqaalka la garay janalkana ku soo beer hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa la sheegay in xaaladdu ay ku cakiran tahay xilligan uu doonayay in shirkan uu fashil ku soo dhamaado sidoo kale ugu dambeyn uu ku laabtay magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland taasi jana ka dambeysay in xilligan Axmed Madoobe mar dambe uu ku soo laaban doonin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay warar ku soo korona wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana ku soo beer qodobka labaad dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay sameysay dhiiranaan ku aadan beesha caalamka waxaana ay siisay jawaab degdeg ah xilli maanta ay sheegeen in shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhaxeeyay uu burburay waxaana markaa beesha caalamka la sheegay in eedo dusha ay ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya balse dowladda Soomaaliyeed waa ay diiday
wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya wasiir Cali Balcad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in beesha caalamka loogu talagalay in arrimaha Soomaaliya ay kor kala socdaan balse aan loogu talagalin in arrimaha Soomaaliya faragelin ay ku sameeyaan taasina waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay sameysay dhiiranaan ku aadan in arrimaha Soomaaliya kaliya ay ka wada hadli karaan dadka Soomaaliyeed balse beesha caalamku aysan faraha la soo gali karin waa sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya wasiir Cali Balcad oo qoraal soo saaray arrimaha ku soo beegmi ciidan saacadii soo dhaafay Cali Balcad uu sheegay inaysan suurtagal noqon doonin in kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka abuura ay guuleystaan sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabto balse aysan dhici karin arrimaha ku soo beegmi xilli saacadii soo dhaafay ay baraha bulshada ay qabsadeen qoraal uu soo qaray wasiir Cali Balcad taasoo uu ku sheegay in beesha caalamka loogu talagalin in arrimaha Soomaaliya ay soo farageliyaan fiimo quujo oo kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ayaa puudka kula tumatay ciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe saacadii la soo dhaafay qoraal ay soo saartay ayaa fiimo quujo waxay ku sheegtay in Axmed Madoobe iyo ciidan ay yihiin kuwa markaa jecel in Soomaaliya ay burburto sidoo kale la shaqeysto dalal shisheeye dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagaha ka soo qaato si dowladda Soomaaliyeed loo ciriyaamiyo sidoo kale burbur loogu horseedo dalkan fiimo quujo ayaa ku tilmaantay in kuwan ay yihiin xaabo aan loogu talagalin in marka ay soo fargeliyaan arrimaha Soomaaliya sidoo kale ay mudaayeen xabsiga la dhigo waa sida hadalka u dhigtay fiimo quujo saacadii la soo dhaafay falcelin ka bixisay laabashadii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo sheegay in shirki uu ka socon waayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan degdeg ah ku aadan qabashada Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kuwaas oo markaa shirki ku fashiliyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xilli Axmed Madoobe maanta uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland dhammaan xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ayaa ku midaysan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay sheegeen in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni wax laga dhageysan sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay qaaday wadadii horumarka iyo sidoo kale dib u soo celinta dhammaan xildhibaanadu dhanka kale waxay sheegteen dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya dhammaan xildhibaanadu iyo siyaasiyiintu ay garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale aan dhammaan kuwa loogu talagalin xasrad iyo dhibaatooyin ay ka horiyaan waqooyi bari Soomaaliyana ay garab istaagtay waqooyi bari Soomaaliyana ay garab taagantahay dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale wali warka doogaya daawanaysan muuqaalka la garay jararkan ku soo beero hagaag war culus ayaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaana Mareykanka loo bandhigay in dekada berbera uu maalgelin uu ku sameeyo sidoo kale uu soo dego saldhig military uu ka dhisto baabuurka Soomaaliland ayaa horey u soo jeediyay in dekada berbera dowladda Mareykanka ay soo bandhigayaan balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Mareykanka taasoo dowladdu ay ku sheegtay in marka dekada berbera loogu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Mareykanku ay ka wada hadli karaan balse Soomaaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa soo afjartay sheegashadii baabuurka Soomaaliland ay ku sheegteen in dekada berbera ay Mareykanka ay wada hadal kala gali doonaan balse saacadii soo dhaafay war soo baxay ayaa sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Mareykanku heshiis ay ka gaareen in dekada berbera la maalgeliyo sidoo kale Mareykanku uu soo degi doono dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dekada berbera laga hadli karo dowladda federaalka Soomaaliya balse baabuurka Soomaaliland ay yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya kuwaas oo lagu talagelin in ay faraha la soo galaan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale maalgelinta Soomaaliya ka jirto dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Mareykanka ay kala hadashay dekada berbera maalgelin iyo sidoo kale saldhig military laga siiyo waxaana dowladda Soomaaliya dhankeeda la sheegay in Mareykanku ay ka doonayso in marka hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay marka ay ka heli doonto Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya waxay isla qaateen in dekada berbera Mareykanku uu soo dego sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay in dhammaan wadamada caalamku ay kala hadasho kuwa maalgelin marka maalgashanaya Soomaaliya iyo kuwa marka laga saarayo guud ahaan sheegashadii maamulka Soomaaliland ee dekada berbera ay sheeganayeen in Mareykanka ay kala hadleen banaanka lagu tuuray waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in dekada berbera laga dhigo goob istiraatiiji ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Mareykanku ay ka wada hadli karaan waxay warar ku soo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janarkan ku soo beer wararan helayno ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu qorsheynayo in xabsiga uu dhigo
muuse biixi oo ah madaxweynihii hore maamulka Somaliland kaasoo maalmihii la soo dhaafay ka hadlay heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. muuse biixi ayaa sheegay in Israa'iil heshiiska la galay uu ahaa heshiis qaldan oo sidoo kale aan waafaqsanayn shariicada, sidoo kalena dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay doonayeen Israa'iil dhibaatooyinka ay ku hayeen dadka shacabka Falastiiniinta ah loo soo raray gudaha Soomaaliya. sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale Ciraaq ayaa ka wada shaqeynaya in xabsiga la dhigo muuse biixi waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. arrimaha ku soo beegmay xilli maamulka Somaliland loo soo jeediyay in xabsiga la dhigo, balse warar saacadii la soo dhaafay soo baxay ayaa sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheeyay in xabsiga uu dhigo muuse biixi. haddii ay dhacdo in Cabdiraxmaan Ciro uu xabsiga u taxaabo muuse biixi, maxaa dhici kara Somaliland ama Israa'iil waxay sheegtay in haddii xabsiga la dhigi waayo ay ka laaban doonto aqoonsiga ay siisay maadaama muuse biixi uu ka hadlay heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa ee ka soo baxay fariimaha dagaalka saacadii la soo dhaafay buuraha Almiskaad waxaana lagu soo bandhigay duleedka deegaanadaas. ciidamadan ayaa sheegay imaanayaan deegaanadii marka ay ka tageen oo ay isaga soo baxayaan fariimaha dagaalka oo sheegeen in dhibaatooyin dhanka nolosha ay wajahayaan. maamulka Puntland ayaa ku guuldareystay in ciidamadan mushaaraadkii ay u qoreynayaan kadib markii ciidani la sheegeen dhaqaalihii ugu badnaa oo xamar uu la soo aaday, sidoo kalena hoteelo 5 star ah oo qaali ah marka uu ku saxarayo. dhanka kale ciidamadan waxay sheegeen dhaqaalihii loogu talagalay gabdho TikToker ah oo aan dan iyo sidoo kale uga fadhin deegaanadan loogu deeqay waa sida ciidamadu ay sheegeen. guud ahaan warkaad ka daawaneysaan Dog Somali TV oo dhageynta haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay janaalka subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada maxsan.